ilaahay ba mahadnaan suu kaaya darin dowlad la'aan iyo dhaafshilaan ururka talo iyo tusmo oo ah urur ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo magaalada Ceergaab ee xarunta gobolka Sanaa ku qabtay xaflad ballaaran oo isugu jirta mahadnaq iyo dhiirigelin ay ugu talagaleen murkiilaha shirkadda dhaafshil group Haaji Maxamed Saciid Ducaale oo ku magac dheer dhaafshil iyagoo sidoo kale halkaas ku soo bandhigay shahaado sharaf ay ku maamuusiyeen mulkiilaha shirkadaasi waxana munaasabadani oo si heer sare ah loo soo gaasimay ka soo qayb galay madax dhaqameed masuuliyiin uqaal haween waayeelka iyo waxkaradka gobolka Sanaaga waxana ugu horeen halkaas ka hadlay gudoomiyaha ururka talo iyo tusmo Maxamed Haaji Cabdullaahi oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka munaasabadani runtii magaalada Ceergaabo waxa ururka talo iyo tusmo oo ah urur ka kooban qaybaha kala duwan ee Soomaalida ururkani wuxuu ku midoobay in laba arimood in uu qofkii Soomaali inta badan waxa la yiraahdo waxa ku adag inay tiraahdo inay garato cid wax tartay laakiin waxay hore u fahantaa cidda inta badan aan wax tarin ama dhibta inta badan u geysata marka xajaadan Ilaahay ha u naxariisto abaankii weynaa Soomaaliyeed wuxuu yiri markuu la hadlay Soomaalida wuxuu yiri dadka kale ninkiisi wax tara waa tix keliya idinkuna cadliga taabidka waad ku tubataan shirkadani waxay ugu jirtaa Soomaalida halka webiga Niil uu ugu jiro shacabka Masaarida waxa weeye halbowle dhaqaale runtii in la ilaashado iyadoo yaqiirkeedba ayay maanta mudan tahay si guud Soomaali waxaan u leenahay waad mahadsan tihiin ummadana inaan u mahadnaqno aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxaan leenahay mahadsanid dhaafshiil waxaan leenahay alawal shirkadda dhaafshiil iyo shaqaalaheedada waxaan leenahay maalka Allah ku barakeeyo miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro waanu la qabnaa ururka tayeytus iyo tusmo abaalmarinta inuu waajib u leeyahay waanu la qabnaa wuuna mutaystay sidaa ay ururkaas u arkeen ayaanu anuna ka waayeel ahaan annagoo matalayna bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waxaanu leenahay abaalmarinta wuu mutaystay shirkadda dhaafshiil aad baan mahad u celinayaa dhaafshiil shirkaddana waa shirkad caalami adduunka dhan bay ka furtay buluug oo furuuc لخدمة الإنسان صومالي ها هادو أما غفك لها هادو شركة دان استاف في عم بيليدة هي نظام في عم بيليدة الدونك هو نمبر ون أنا تاس شهادة بنسينها يا أنا سديد يطوان سنة بن حساب كفري شركة دان وشركة عظيمة أرور كان تايو يو تسمو حفلة سوى أبابلي وما هاد نقايا وحقبتك شركة الدحبشيل annaguna waa ku raacsanahay waa ku hambalyeynaynaa talo iyo tusmo aad baan ugu mahadnaqay mar labaad iyo mar saddexaad arrintii ay soo jeedseen waanu ku garab taaganahay waanu ku raacsanahay waxaan midhaahay u barakeeyo halkan halka socdo Maxamed Saciid Ducaale iyo dhaafshiil group waxa weeye shirkadani dee waa sidaa looga soo sheekeeyay waa shirkad caano oo la yaqaano ummadda oo dhan baa hantideedii ay taalaa taayadi baa taalla waa lagu kalsoon yahay meel kastaba maaratay waxa weeye kalsooni buuxda oo buura baan ku qabnaa waana u ducaynaynaa waxaanu leenahay maaragtay halkaa ka sii kordhi waxaanu leenahay dee xaaji u soo jeesto gobolkii Sanaagna waa ku sugayaa insha allahu haddaa la yidhi anaguna saasaanu kugu qabanaynaa kugu ducaynaynaa ilaahay kuu barakeeyo xoogga iyo xoolahaba allah kuu barake waxaan leenahay qoladan aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa maxamed hogaaminayo islamarkaana mulkiilaha hoteelka weyn ee istanbul maanta xafladda qiimaha dhowrka uu ku qabtay aad iyo aad baan anaguna ugu mahadcelinay waxaan leenahay xaajiga mahadnaqa shirkaddu soo jeedisay waa la qabnaa sidaas in leeg baan anaguna ugu mahadnaqaynaa waxqabadka ballaadhan ee aad ummadda Soomaaliya meel kasta joogta aad gelisay maanta waxaa lagu sugayaa waa Ceergaabo meesha xafladda lagu qabtay waa Ceergaabo waa hoyga awowayaasha waxaan baaq dheer u diraynaa dhammaan ganacsatada Soomaaliland aad ugu horeyso inaad soo horkacdid si gobolka ay u maalgashadaan waa la qabnaa maxay tahay shirka ee qolada ururka aad iyo aad baanu insha allah kaaga mahad celinaynaa hambalyo hambalyo inamada xafladda soo qabtayna ee geesinimada sameeyey ee maamuuska soo sameeyey gartay maanta inay odag u mahad celiyaana iyagala xalaa aad iyo aad baan mahadsantii waa dii hambalyeynaynaa waxaan halka ku gudoonay anagoo ah madax dhaqabeedkii gobolka Sanaag shahaadadii loogu talagalay Maxamed Saciid Ducaale ururka talayo tusmo gudoosiinayo ayaan halka ugu gudoonay insha allah anagoo galbideyna shahaadadana waxaanu keenaynaa ku gudoosin doonaa caasimad gudoomiye anagoo ka wakiila talayo tusmo
ونو كي شيء لانو قد بنو عبد الرحمن عاول علمي بطاش وركا تلفيشي كسيبية مقالة عرقابو.